bismillaah sheekadu waxa ay noo maraysay kolkii ega gabadhii aada ula fajacday hidaaya sababtoo ah iyada ayaa iska dhigtay midda boqorada ah kolkaasee waxay tidhi haddaba soo baxay na ken waaan baxaynaaye hoosheenina way noo dhammaatay kolkaasay soo baxday hidaaya laakiin gabadhii iyadu way iska taagneed oo waxay sii daba fiirinaysay boqor guuleed meesha uu ka baxay isaga hidaaya ayaa mar labaad la hadasha waxay tiri waan kula hadlayaa imana maqlaysid waa maxay soo baxayna keen adigu kolkaasay markaana maqashay soo raacday faraska laakiin iyadoo idil way faraxsaneed meesha ay ka faraxsan tahayna lama garanaynin halka hidaayo iyaduna eeba la yaabanayd sida u dhaqmayso ugu dambeyn waxay soo gaareen gurigoodii ama qasrigoodii hooshoodii safarka ahaana wuu u soo dhammaaday kolkiiay usoo dhammaadeen ayaa gabadhii gacanyaradaheed waxay bilowday inay iska socoto qasriga iska gasho laakiin waxaa joojisay hidaaya oo gadaal kala soo hadashay waxay tiri tani waa koofiyadeyda boqor ee isii intay ka qaadatee waxay tidi ha isku hilmaamin inta yar aan kuu dhiibay oo isku maleyn adigu inaad tahay boqorad taasoo hadalka ay ku dureysay falkii hadaaya ay samaysay ugu dambeyn hidaayo waxay u timaaday aabeheeda ayadoo aada u faraxsan sida caadada ahna labada dhinac ayay ka dhunkataa aabaheeda ilan iyaduo waa gabar aada u wanaagsan way fadhiisatay aabaheedana waxay kala qaateen axwaasha iyo badeecadii suuqa ay u geysay kolkaase waxay tiri aabba waxyoo idil dhammaan waan soo sameeyey anigu ugu dambeyn waxaa noqday mid shaqadeeda soo qabsatay wax iga dhimanna ma lahan hadda markaasa odaygii mar labaad hadalka ugu soo celiyey wuxu uu yidhi haddaba haddii hooshaadii kuu soo dhammaatay waa inaad hadda aanku aqalgeeyaa waadna aqal gashaa guurkana aada iga aqbashaa aad ayay ugu xumaatay hidaaya hadalkaas mar labaad aabaheeda inuu ugu soo celiyey waxay eena tiri aabbo waa inaad mar kale fursad isiisaa si aan ugu soo fikiro arrintan iga dhaaf guurkaani aada igu dirqinaysid hidaayo qolkii way ka soo baxday meeshana waxaad joogay gabadhii gacanyaraa u ahayd taasoo meel armaajaah busta ka qaadaysay hidaayo waxay bilaawday keligeed in isla hadasho oo ayada is oranayso anigu maxay tahay dhibkan meeshuu igu yimid waa maxay se waxa laygu qasbaya aniga guurkan waqhtigaanaanan u baahneyn hadalkii waxaa maqlay gabadhii gacanyaraa u ahayd xaggaasna waxay ka aragtay fursad waxa ay tiri tan haddii la guursado aniga ayaa qasriga boqorad ka noqonaya oo qof kaloo jooga ma lahan qolkii ayaa ugu soo gashay hidaayo waxay tiri ma soo geli karayaa maadaama hidaayo iyadu ay jeclayn qolkeeda in marnabo lagu soo xadgudbo way usoo fasaxaday qolkeedii waxayna u bilaabda hadalkii waxa ayna tiri aabbahaaga ayaan maqlayay isagoo ku oranayo guur waxyaabo noocaas oo kaleeto ah anigu waxaan kula talin lahaa iska guurso oo aabbahaaga wuxuu doonayaa inuu arko ubadkaaga hidaayo ayaa waxay tiri adigu waxaad tahay gacanyarahayga loomana baahno inaad ila taliso midda kaleete afaaro aan leeyahayna ha isku soo gelin aada ayay hadalkaasi ugu xumaatay gabadhiigacanyarada aheyd wayna iska soo baxday jawaab fiicanna hidaayo maysan ka helin hidaayo si walba u naxariis badan taha iyada laakiin arrimaheeda shaqsiga in lasoo galo ma jeclo gabadhii ayaa waxay tiri waa hubaal inaan fursad kaleto kugu gaadi doono aana ku guurin doono adiga bannaanka ayay soo istaagtay maskaxdeeda ayay ka fikrisay waaweysa fikir ku soo dhaca laakiin waxay aragsay ninka shaqaalaha qasriga kaasoo sii wado cunno una wado boqorka gabadhii fikraddii ayaa madaxeeda ku soo dhacday aad ayay u faraxday odaygii ayayna joojisay si ay hoosheeda u fulsato way u wacday waxaana ku tiri joog adigu xaggeesa u socotaa boqorka aniga ayuu ii sheegay qof u gudbi karana ma lahan oo qof ayaa la joogo markaase wuxuu yidhi sida caadada ahayd waktigan ayaa boqorka loo geen jiray waktigaana qof ma qaabilo isaga waxay tiri aniga ayaa kaa sareeyo amarkeyga maqal shaqaalaha qasriga ayaa tahay edabna isku yaal odaygii wuu isku xishooday cunnadii ayuu meesha dhigay wuuna iska baxay halka gabadhii ay bilowday cunnada inay wax ku darto وحكا يا يساندرين وحكا كدر تكلي وحوها ونعا لو شكعنا يسا يساقا وقص بيسا حانون ير وحكا او عذا شقاله وحكا نتري خد دواد كريسا بقر كعنا ذاني سعنا قاد شقاله وسوق قاذي وحونا او وذا عنا ذا بقر كا يذين آد اي او فرح سنتهي سببتو شكا ذاني وحكا يكلا يذهي حد بمحي كل يذهي waagii markuu bariyey habeenkiinu sidaas ku dhammaaday boqorkii wuxuu la soo kacay xanuun caloosha laga hayo aad waxaa u soo orday gabadhiisa markay warkaasi maqashay halka gabadha gacanyarada ahayd eey isku sii diyaarisay iridda boqorka gurigiisa see warka ugula socoto hidaayo aad u maxsan ayaa waxaa u gashay boqorka waxyar kadibna waxaa kasoo dabagalay qasriga ninka dhakhtarka si u ah kaasoo sii ordayo gabadhii markaani way naxday waxaana istiri waxyaraa aan ku daro cunnada miyaa boqorka dhimasho u keeni rabo allah ibadbaadii allahayow waxyaabo noocaas oo kaleeta ah ugu dambeyn dhakhtarkii ayaa la hadlay hidaaya hidaayo waxay ku tiri iisheeg aabahayga waxa ku dhacay xaaladiisa markaase wuxuu yidhi cunnada ayuu ku qasmay keliya wax dhib ah ma qabo dhowaanna wuu fiicnaan doonaa keliya adiga uon isdeji wuuna ka tegay hidaayo aad ayay ugu murugootay aabbaheeda waa intaasoo isagu dhintaa sababtoo aad ayay u jeceshahay waxay u wacday cunnokaryihii qasiga waxayna tiri ii sheeg xalay cunnada wixay aada ku dartay ninkii wuxuu soo fiiriyey gabadhii isagoo doonaya inuu sheego inayd tahay gabadhaani ayaa waxaa soo horbooday gabadhii gacanyaradeheed waxaana ku tiri hadalkan ha ku odran odaygan oo weligiis ka shaqayn jiray boqorkan cunnokaryihiisa u ahaa hadalkan inaad tiraahdid waa laga fiican yahay hidaayo way iska aamustay waxayna u timaaday aabbahaedii waxayna tiri aabbo aad ayaan kuugu murugooday waxaan u malaynayay inaan ku waanayo markaasu wuxuu yidhi waa hubaal anigu ima weynaysid adigu un isdeji hadalkaas uu ku dejinayay keliya isaga gabadhiisa hiddaayo aad u murugsan ayay aragtay waxaana ku tidri joog hidaaya inaan kula hadlo ayaan rabaa markaase waxaa tirhi anigu warkaa habeen hore ku oranayay xumaataha ay igu fahmin ka waran aabbaag hadduu dhiman lahaa isagoonan arkin ubadkaaga hadalkii hidaaya saameen ayuu ku yeeshtay waa kana boqorka isagoo laga siinayo warbixin khasriga qolka waxaa ugu soo gashay hidaaya waxa ayna tirhi aabba waxaan doonayaa inaan kula hadlo iska fasax qofkaani qofkiina uu iska baxay markaasuu aabbihii wuxuu yidhi iishak waxaad doonaysay inantaydiyay hidaayo ayaa waxay tiri aabbo waan aqbalay guurkii aad i weydiinaysay inaan guursado inanka haddana diyaar ayaanu ahay guurka hadalkaasi aad ayuu ugu farxay بقرك ان انتي هدايه هدنا ويسك كعذي ويسك بحذي بقركي وحو اوا عينينكي امرنا روحوا كسيي هوشه انو هدا بلاو هدا ولا الصعق يبتحكتي شي كذا